koontuucan saxibayaal halkan waa dhaanka wararka kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaalada guud ee soomaaliya qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonayaa ciidankii todobaadkaas la geeyey waxaa laga haaday oo laga dhigay hubkii ay wateen oo idil iyaga oo farabadan ayay xerada joogeen caawa waxaa lagu qaaday weerar aan waxba duorin sahar waa laba arin marka in dhalinyaradan la qorsheysanayo in naftooda meesha lagu gooyo iyo in waxaan siyaasad xumo ay ka tahay dowladda hadda joogta ciidankii elitreya laga keenay oo shirqool halisah loo dhigay xogta dagaalada ay dhawaan ka qaybgalayaan xasan oo dhisanaya ciidan u gaar a iyo xogihii ugu dambeeya ee billa soomaaliya ayaan saxb iyaal warkan ku falaaqayn doonaa balse marka hore u diyaar garooba horhaca qodobada warka a daawateen oo dhamaystiran aynu ka horeyna ciidankii eritreliah laga keenay ayaa markan lasoo sheegayaa in shirqool halis ah loo dhigay warar iskhilaafsan ayaa kasoo baxaya shirqool lagu qaarijin rabo inta badan ciidankii eritrelia laga keenay kadib markii la sheegay in la dejiyay meel aan amnigeeda seef ahayn isla markaasna ciidanku haddana laga qaaday gebi ahaan ee hubkii ay heysteen tariiqo mar kale muujinaysa in ciidankii elitrea laga keenay ay wajahayaan xaalad cakiranoo dhanka ammaankooda ah iyadoo weli dalkan soomaaliya aan la soo gaarsiin tilada kale ee askarta ah ee weli ku maqan dalkaasi elitrea sidoo kale xabto waxay sheegaysaa in ciidankan ay ku biiri doonaan dhowaan waa inta joogta xamaree dagaalada ka dhanka kooxda shabaab kuwaas oo hadda ka soconaya inta badan gobollada dalkan soomaaliya waxaana ciidamadan ay dhawaan holgal ka bilaabi doonaan koonfur galbeed iyo jubbaland halkaas oo lo asseeyen xooggooda ugu weyn ciidankanna laysugu geyn doono haddaba waxaa markan soo baxaya walaac kale oo laga muujinayo ciidanka aasiya in laga qaadayo gudaha magaalada muqdisho qaar ka mid ah ciidamada lagu sababaray ee dalka eritreaa ee haatan ku jira xerada jeneraal gordon ee muqdisho ayaa qorshuhu yahay in laga bixiyo xeeradaasi si loo howrgeliyo uguna biiraan dagaalka dhanka ah kooxda hubeysan ee shabaab sida aan xogtan ku helnay ilaa kun askari oo ka mid a ciidamadan ayaa la geyn doonaa deegaanada jubbaland si ay kaalin uga qaataan howlgalka dhanka ah kooxda hubeysan ee shabaab ciidamadan ayaa si gaara weeraro uga qaadi doonaa degmooyinka jilib iyo afmadow iyaga oo ka bar dagaalami doona ciidamo ay jubbaland ku diyaarisay kismaayo sida uu ogaadee dhaanka wararka waxaa go-aankan si wada jira u qaatay madaxweynaha dowladda federaalk ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud ra-isul wasaaraha dalka xamse cabdi barre iyo madaxweynaha jubbaland axamedoobe oo ku heshiiyey in qaar ka mid ah ciidamada milatariga ee laga keenay waddanka eritraa la geeyo gobollada jubbooyinka halkaas oo afriisinka ugu weyn ee kooxda shabaab ay ku leeyihiin qorshahan ayaa toos u bilaabanaya marka lasoo wada celiyo askarta weli ku maqan eritreea kuwaas oo la filayo in la keeno dhammaadka bishan aynu u jirno ee january sida ay noo xaqiijiyeen ilwareedyo amni oo aada loogu kalsoon yahay ujeedka ugu weyn ee ciidamadan loo geenayoy jubbaland ayaa ah inay xoreeyaan gobolada maamulkaasi oo ay saldhigyo waaweyn ay ku leedahay kooxda al-shabaab maadaama gobolka jubbada dhexe oo dhan iyo degmooyin ka tirsan jubbada hoose ay maamulaan kooxda al-shabaab sidoo kale arrintan ayaa qeybka ah dagaalka dowladda ee ku aadan sabaafjaridda al-shabaab oo haatana laga wada saaray inta badan hirshabeelle iyo galmudug gulifka ka dhanka ah al-shabaab wuxuu sidoo kale gaaray gobollo hor leh iyada oo la filayo in wejiga labaad ee ka biloda howlgalkaasi ka bilaaban doono koonfur galbeed sida uu shaaciyay madaxweyne xasan sheekh maxamuud si kastaba soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad dagaal waxaana ka qeyb qaadanaya shacabka maadaama ay kacdoon ka socdaa ay safka hore uga jiraan ciidanka deegaanka hasi yeeshee ciidamada eritrea laga keenay ayaa si gaara u wajahaya in iyaga dabka la saarayo iyadoo weli aa lasoo dhammaystirin ciidamadii ku wada sugnaa dalkaas oo intooda badan weli ay ku maqan yihiin dalka eritreea xasan sheekh maxamuud ayaa waxay u muuqataa inuu qaatay go-aan halis ah oo ila xiriirta in inta yar ee eritralia laga keenay ee ku sugan dalka ee weli aan la kulmin waalidkood iyo ciddooda ay markan dabka saarayaan oo la geenayo firmaha hore ee dagaalka si ay qayb uga noqdaan dagaal ka dhanka kooxda hubeysan ee shabaab madaxweoyin laftagareen ayaa isagoo dhowaan sheegay inay bilaabi doonaan holka ka dhana kooxda shabaab ayna sugayaan ciidamada xoogga dalka ee laga keenay eritaraelia in lagu soo daabulo gobolkooda isaga oo sheegay in tallaabadan ay si weyn uu wada shaqaynayaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka koonfur galbeed wuxuuna sheegay inay ku dhaqaaqi doonaan xoraynta sida uu sheegay deegaanada iyo degmooyinka koonfur galbeed ay gacanta ku hayaan dhaqdhaqaaqa hubaysan ee al-shabaab xaalka ayaa mar kale isbeddelaya waxaana dhowaan bilaaban doonaa in ciidamadan ay ka qaybgeli doonaan dagaalada ka soconaya dalkan eo laga soo horjeedo kooxda hubaysan ee shabaab xoogta dagaalladah ay dhowaan ka qaybgalayaan ayaa sidoo kale la sheegay inay ka bilaaban doonaan jubbaland iyo koonfur galbeed soomaaliya iyadoo madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda federaalka ay ku wada heshiiyeen in ciidankaas si rasmi ah loo howlgeliyo xasan sheekh maxamuud ayaa hadda la soo sheegayaa inuu dhisanayo ciidamo gaar ah oo uu kula dagaalamo siyaasiyiinta fikir ahaan iseex kasoo horjeeda iyadoo ciidanka erotrail e keene la sheegay in furimaha dagaalka loo weecin doono xog hooso wahele dhaanka wararka ayaa tibaaxaysa in madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya xassan sheekh maxamuud uu qorshaynayo qorasho dagaal uu ku doonayo in uu ku samaysto ciidamo gaar ah oo isaga u shaqeeya dhammaan ciidamadii duufaan iyo haramcad ee sida gaarka ah ugu shaqayn jiray nidaamkii hore ee farmaajo ayaa iyagu la weeciyey furimaha dagaalka ee gobollada dalkan soomaaliya iyadoo muqdisho laga wasaarayntooda badan waxaana sidoo kale bannaanka la geeyey ciidamada kale ee eritreaa kuwaas oo la sheega in iyaguna dabka la saari doono kooxda maamulka ee damuljadiida ayaa lasoo warinayaa in markan ay dareemayaan in haddii sannada ay dhammeysaan kaliya o hasaa saddex sano islamarkaana ay la kulmi karaan mucaarado xoogan oo aada u waaweyn taasna hadda ay keenayso in ilaa saddex kun oo askar gaar ah uu hadda xas sheek maxamuud sabar u dirsanayo dalka masar kuwaasoo la sheegay inay noqonayaan ciidamo dharcada iyo kuwo kale oo qaabilsan kaarijinta dadka qaarkood ee laga shakiyo iyo siyaasiyinta fikirahaan kasoo horjeeda nidaamka xasan sheekh maxamuud waxay markan bilaabayaan tallaabo ay horey ugu eedeyn jireen dowladdii farmaajo iyagoo markan si gaara beegsi uga bilaabaya xubnaha siyaasiyiinta ah ee fikir ahaan kasoo horjeeda nidaamka damul jadiida ee xasan sheekh maxamuud u hogaamiyo xogihii ugu dambeeyey ee villa somaaliyana waxa ay sheegayaan in dowladda arrintan ay heshiis kula gashay dowladda imaaraadka carabta iyadoo saddex kun noo caloshushaqeysayaalah loo tobbarayo xasan sheekh maxamuud kuwaas oo tobobar loo qaa doono dalka masar sida xogta la helayo ay tilmaamayso waxayna hadda u muuqataa in xasan sheekh maxamuud iyo nidaamkiisa ay wajahayaan lalaaso siyaasadeed oo xoogan haddna ay rabaan in si awooda ay ku meelmariyaan go-aankooda siyaasadeed iyo fikirkooda dagaal ee ku wajahan siyaasiyiinta ka arintida duwan ee ku dhaqan muqdisho iyo guud ahaan soomaaliya saaxibayaal wanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee waddanka tan iyo kulant dambe waxa kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo